tenere il mambo te lei cerca in gioco noi c'è una David ci la cadai il caso carrette i gari boia de sa boia di te carrette in te carrette in te caso bade boia de na hagasi che mad carrette se da qua fasarna e marchi sarna na unugi te da qua carrette boia de qadi se u qadi che bade wa ku giro de alqof unu gas miska da qara miska ma tsifan u dinta la unariste la wada qof mid kamid wa ka arag minna annaga halka ku soo bixina karato ta laga soo bixiyo gidaarkaas ku dhacay booyad halkaas ka tii inta dadku ma talaan xariiste waxay shir halkaan ka dhacay saas way adiga goob markeeda goob joog meedheen ani goob joog meen laga halkaas aan fadhiyay goob dan ka horay loo soo array halkaan ugu imaaday ay sheegay ani ma arkin laakin dhinac uu ka imaaday maqlay haye markay isku dhaceen maxaa dhacay markay isku dhaceen ba gaariga halka ka qaaday karatada waa qaaday suu wada gidaarkaas kula qabow waata sida maqlay gaari break mala si la wada break mala darawalkii kaxinayay xaq u jeed yaa aw darawalkii kaxinay darawalkii sida aan kale markuu ku dhacay gaari uu ku jiray markuu ku dhacay ka badiyo ayuu deego arra maqlay uu arra taa uu dunta maqlay karitada waxa ka imaaday dameer dhaana laga soo raray karitada iyadoo badal wado waata markii la soo raray badalka isku soo dajisay jidka laamiga ku imaaday inta bar ee bal hore uu si gaay leh marka iyadoo jeeradu ku dhacay uu gaarigan oo laamiga haysto yuu ka imaaday laamiga ku imaaday gaari gaari markii niminkii waa ka hor imaadeen gaari markii bareega laga way waa kan soo dhaafi oo kareetadii ku dhacay niminka kareetadii saaran afar ahayn laba waa carareen mid waa ku dhinti midna waa ku digtabay miifaat derbigina waa dumisi baash intaan oga ani intaan waa ilaa hadda dhaawacyada xagee la aadiyay lama amaanka goobta soo dhaaw dhaawacyada hal nin aan dhaawacay halka nin oo dhaawacay blue light uu yalla traffic bay maadi gaariga waa la qaadi meydka waa la qaadi dawladda kenya aqa بسم الله الرحمن الرحيم انت او ينيغي لا ان بدبادي لا ما دو مريني نورت هاوي غاريك وا اورتو ان لاين غاري ينيغي انت انت فدن ينيغو هاوي وبدناي شان رو وا غارينا مركا غاري لا ان قد بدبادي راي دم انا بوتو سي او دمر ود انا بن وا دنتي انا مركا ارغني ينيغن وا سي عرن وا عرر هاوي ميل غونا وا عرر نورت ilaahay maad u marinayna taas ilaahay horta ilaahay in badbaadi taas marka meedkiina horta sidii sacarinaas ayuu ku dhintay madaxiisana maaro bogisa ayuu nagu riday marka aragna meedkiisaan soo qaadnin intaan dhignin waxa waaye waa la qaaday meedkiisa gaariga loo qaaday buchara la geliy marka hadde meedka waaye aasu sibitaal weynaa jeral gali sibitaal weynaa ayuu maqan yahay marka adii dhacdada ay dhacaysay maxaa arkayis maxaa indhaada qabanay goob joog baad ahayd bal jibiga qof ka maqan oo bal u tilmaan jibiga meesha sidoo ah waay gaari bregas ayuu bregas waay hort gaari sidii u soo hordo dhimir agaas ka keeno markaas keenay oo dhimir wada cunay dhimir fiin oo oogo waa dhintay